waxaan rabaa in aan kula wadaago caddaymo ku saabsan in maamulka Somaliland uu dilay maxaabiis u qabtay. Waxaan kula wadaagayaa video oo taliyaha ama afhayeenka ama saraakiisha mid ka mid ah ciidanka Somaliland ee maxaabiista qabtay uu leeyahay waxaanu haynaa 14 maxbuus. laakiin burco markii la geeyay waxay yiraahdeen 9 baa na soo gaaray. halkan waxaa ka cad in 5 maxbuus ay dileen. marka 9ka na soo gaaray ka dambe oo burco loogu geeyana si cad wuxuu leeyahay intaas na soo gaadhay si aan loogu eedeyn isaga dadka la laayay bari ka maal hadal buu sii guntaya. intaas na soo gaadhay macnaheedu waxa weeye intan way ka badnaayeen. markii horena maxay sheegeen in ay 14 hadda gacanta ku hayaan oo maxay ahaaytay qabiiladoodii iyo darajooyinkoodii iyo magacyadii ay qoreen. bal ila dhageyso hadalka cadaynaya inay 14 maxbuus qabteen oo ay 5 dileen 9na ay soo bandhigeen inay ka hayaan. ninka burco loogu geeyay uu yiri 9 baa na soo gaaray intii kale nama soo gaarin. halka waxaan ku hayaa list 14 qof ah tan soo gaadhay 9 nin weey 11ka bisha 3aad 2023 waxaan halkan kaga hadlayaa halka waxaan ku hayaa list 14 qof ah 14ka afar qof mooyaane 10ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee majeerteen qaarkood waa saraakiil sare gaashaan layaal taliye guutayaal baa ku jiray korneylo maxaabiis aanu gacanta ku hayno weeyaan aanu soo bandhigi doono haddii Allah awood leh ogolaado liiskoodina waa ka wala dhigi doona warbaahinta mid waliba halku ka tirsan yahay ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisu halkaas ay ku caddahay. waxa kale oo halkan fadhiya maxaabiistii maalintii dhaweyto la keenay ee dagaalka lagu soo qabtay oo annaga ka xabsi ahaan ka kooban intana soo gaadhay 9 nin weey. 9ka xubnood ee soo gaadhay 3 waxay yihiin 3 noo dhaawac ah 6 kalena way bad qabaan.